كنتم عند داوديال كسر بدأ برامج كرات راق وحلي كان كرات كلا سعطان اسم تي في ربات دوق درا برامج داوديال وحا حلي كان اللي سعو سيد دونان وحا عبد ناصر وحا برامج كوي قدونا الوزراء حكومة دا فضلها كصوماليا وفر الشركة مالقشي كصوماليا ولغو صوبان كسيدي لغو فايسالها صوماليا كرات خجرا وحانا شركة كقب قليم السوليين يسوك لي نعستو أجانبها قرهان دالك أفريكاي كوبيسان أوركا وإست أفريكا كوميونيتي كوميسا غاركود وحانا شركة هاسي وكد عم قدشي وحانا سعودونا مدل بعشاء وحانا برامج كتكوه هنا ففاهمت شركة هاسي ما أنتو حاوية غبصومي بري هدر بيغو دوغدر وحيا واشركة سلوها اللي دونو ربات دوغدر برامج كسوك لو حكوي قدونا عيدا هنقران كي صاحبة عالم كتاقر دانكا هودا ايا وحي سمايين هول قلق قرشي سنة ولغو دلي أما لغو اللي إنك بدان صدن كتر سنة قواريتا وعن هول قلق هاسي قد عقو والكمودك برامج كي ينكوي قدونا ربها دوغ درو هول قلق هاسي سيدو دعا يسوك لي إن هبي قفك أما الشخصي كستي قارك اللي بيك سي إي هول قلق هاسي سهدي سي سعودان وحا قواريتا ودامه دونا برامج كي يكوي قدونا وحنا برامج خلق هاسي إيلي قدونا إبراهيم كلمية وهرمها فلاقية أما فلاقية أرمها قواريتا إي أمريكا أدبان ومهد عنيقا وقت برامج كو عاوسينيو إيدو بينها سمالي فرصد وعاوسيي يسوك ونحن نقبل عزمة دين عسولي برامج كداو ديال مركز كسر بعد برامج كردرع وهذا داو ديال مركز كسر بعد برامج كردرع أنكم بلابي رزرها الصومالية مدني حمسة عبد البرهاء يا فر الشركة مالقاشي كصومالية أو لغوصو بندق سيدس أو لغوصو بندق سيدس سيد لغوفة يسلها فرصتها مالقاشي كوجرة دلكين الصومالية هذا بشركة سي وحيابه اللغة هاللي يسوق له وحي ما أنت قب سومي بري شركة سي وكوجي هاي ما دام اللي بعيش وسعودون وحيابه اللغة هالدون برين وح شركة سي إنه فاهم يا وزير كوزارة قرشين تا مالقاشي عالمي وحنا إن هذا اللي يسكمدها مركر وحنا كفر حسننا هاي ما أنت إنه هالكن لغو قب سومي shir laba maalmood soconaya maanta ibrito oo ku saabsan ama afka qalaad waxa lagu dhahay invest somali conference and expo waa shir lagu maalgelinta somaliya lagu weyneynayo oo ay ka soo qayb galeen ganacsato aad u tir badan oo ka yimid wadamadan ku bahoobay bariga afrika oo ay somaliya mar dhaw qayb ka noqotay ilaa iyo 100 ka badan ganacsato yimid oo ka yimid kenya tanzania maxaan ku dhahaa uganda wadamada dariska u badan waa markii ugu horeysay oo aan ugu tiro galnay inaan ku soo jiidano ganacsato maalgashato daneynaya inay Soomaali imaadeen programkan waxaan nala qabtay teamka oo nation media la dhaho oo aad noola qaban qaabiyay guushan qayb ka ahaa shirka waxaa inoo furay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo si official inoo furay laba maalmood oo socon doona waxaa jira wax la dhaho carwo oo ilaa 437 kambani ay ku soo bandhigayaan alaabaha ay rabaan inay ay Soomaaliya qayb galaan shirkaana markuu wuxuu ahaa shir loogu talagalay maadaama Soomaaliya qayb ka noqoto November 2023 East Africa Community ama bariga bulshada Afrika waxa ugu talagalay inaan indhooda ku soo jeedina Soomaaliya maadaama maalgashi weyn ay ku leedahay bangiya hotel ay ku leeyihiin Nairobi iyo Uganda iyo Tanzania iyo Sudan iyo inay ayagana ay maalgistaan dad badan inay soo jeedato 100 qofood ka badan وأنا سيودي دون هدو إلى إيران سببت أنا وحاسبب هو إن الصومالي يقولوا وين كجارت حاجة هرمك نقالها دين عفنتا أنا قبتها أنت هو كنا قاعد ورانت ذلك اللي جسمي أمن دي مقدسة كجرا وحنا طن وحي نوفض ذيسي إن الكسوج جدنا إنها شعب مع كلها جنا مال قصته ده دنيسة مركا قول وين وإهد صومالي إن أرنت كسوج وين إلا يوحان أن عرباوني عدينا إلا يتمن إيريا oo ay ka mid tahay beeraha oo ay ka mid tahay xoolaha oo ay ka mid tahay maxaan ku dhahaa infrastructure-ka oo ay ka mid tahay service-ka hotel-no 10 area-an magacaawno oo mid kastaba xogteeda iyo waxeeda aan u diyaarinay qof kasta meesha uu daneenayo asiga marka hadhow asiga si gooni u raasanaayo sidoo kale kulanka waxa ugu faa'iideysanay dad badan oo Soomaali ah oo wada hadal u socday ganacsatada East Africanka oo halkan ku kulmay oo raba inay wada shaqeeyaan oo business dhaxmaro soo marka qaybaha la maalgelinaya qaybtaas aad ku badan waa Soomaaliya in deynta laga cafiyay culaab badan oo dusha naga saarnayd ayaa naga dagtay Soomaaliya hadda waxay diyaar u tahay in la maalgashan karo in dhaqaale lagu bixin karo oo dalkaani lacagaha ay Soomaaliya adduunyada uga galihiin inaan ku maalgelino waxyaabaha waaweynka Soomaaliya wax ugu soo noqonayaan in deynta naga cafiyay waa rukni aad weyn
oo Soomaaliya u fududeynaya in dalkeena aad loo maalgashado marka waa fursad weyn oo ay dawladdaani iyo dan qaran xukuumadda dan qaranba ay qayb weyn ka tahay in Soomaaliya wajigan cusub ay soo bisa dhanka kale waxaan sanadkii hore ku guuleysanay Soomaaliya faqrigeeda oo 69% ah in 54 uu noqdo oo 15 hoos u dhigan waa horumarka dhaqaalaha amniga deen cufinti cuna qabateynti ku biirista maxaan ku dhahaa bariga afrika arrimahan oo dhan intaas waxaa ka dhana shacabka soomaaliyeed oo dad maalgashi iyo ganacsi u diyaarsan ay tahay niyad wanaag badan iyo dadkii nagala soo qayb galay shalay ilaa imaanta aan soo dhaweynayna caawana ganacsatadan 100 qofood waxaan u qaban doonaa casho laakiin waxa ay ka aaminsanaayeen soomaaliya iyo waxa ay hadda kala kulmeen farqi aad u weyn waa dhageysanaysaan dadka halkan ka hadlayay soo marka waa kaas wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta soomaaliya mudane maxamuud beenaben ayuu kaasi ahaa oo sharaxayay shirka iyo maanta waxyaabay qabsamay iyo beri waxyaabaa la fili doono shirkaasi inay kasoo baxaan adu mahadsan yahay markana adu ciidamada qaranka soomaaliya iyo saaxiibada meesha caalamka ee dhanka hawada ka taageera ciidamada qalabka sida soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan waxay ku laayeen in ka badan 30 qawaarij ka tirsanaa oo ku dhumaalasanaya deegaano ka mid ah gobolka mudug gaar ahaan xarardheere deegaano ay tuulooyin hoostaga haddaba waxaa istuudahela jooga ibraahim kulmiye oo ah falanqeeye arrimaha amniga ee qawaarijta ibraahim isoole waa howlgalkan qorsheysan horta sida u dhacay yaasa la beegsanayay بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين وبعد أنت سكدي بعد ما سنتها سبرية قد أهان أمود الصومالية دلي دبنا قد دواني سنوان سلامية أنت كدي هول قلادو ويبلارينيهين لبدي اسبوع لصور دافي قواريجتو وحيه تحانو اسحيك حيقي oo gaaray oo markaas iyada dhankii hawada iyo dhankii militaryga dhulkaba labadaba la gaarsiiyey runtii isbuuc ka hor waxaan ka wareynaa wixii ku dhacay Barsanguuni iyo kuwa kale oo ayagana markaas iyada meel xoolo ugu qalnaa oo keynta iyo meesha beeraleyda ku dhex dhuumanayso aagaaga Jamaame iyo sida markaas iyada loo galay iyo sida loo fahmay xugtooda loona helay runtii oo hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ay shaqo aad iyo aad u ballaaran ay ka hayso gudahooda lana helay dhaqdhaqaaqooda kadibna markaas iyada cashirkii la wada arkayey loo dhigay waxaa taas iyada ah xigtay marka laga soo tago jubbooyinka howlgalladu lagu naafeynayo qawaarijta ilaa iyo mudug ayay markaas iyada ah isxigxigaan oo isku xiriirsan yihiin haddii aan shabeellada dhexe ku horumarno shabeellada dhexe shalay waxaa lagu helay oo lagu duqeeyey meel ay jabboynti ku lahaayeen oo ummadda xoolahooda ay ku qaadi jireen oo ay dadka ku dhibaateyn jireen socotada ee musaafiriinta meeshana markaa iyada duqeyntaasi dhagarqabo lagu magacaabay Cali Ciid Barre oo qolyaha xoolaha hantida ummadda xalaalaystay ka mid ah meeshu ku baxay mid kale oo saabir lagu sheego iyo oday nabadoon ahaa oo iyagu nabadoon u ah qawaarijta kana tirsanaa oo lagu magacaabo Ibraahim Sheekh Cali isaguna meeshu ku baxay oo uu ku dhaawacmay sida la sheegayo sida aan ku helnay xogo markaas iyada ku dhisan ila sirdoon oo sirdoonka qaranka waxaa intaas markaas iyada ah si dheer in dhankaas iyo mudug iyadoona markaas iyada duqeymo lagula beegsaday sidaad aad ka dhawaajisay jab xoogan lagu gaarsiiyey guud ahaan isku soo wada ururi cadowgan arxanka daran ummadda dhiiggeedii iyo maalkeedii dhaqaalaheedii wixii oo dhan xalaashaday dhiigbax aad u xoogan ayaa ku socda baqdinna way la nool yihiin oo xagga cirka ah iyo xagga dhulka intaba iyadoo aad moodo inay aad u fahmeen xeeladahooda ciidamada qalabka sida waxaa intaas dheer oo mudan in la xuso iyadoona hiiraan xawaadle wixii ka dhacay habeen hore markay soo weereen xugteeda iyadoo la hayay iyo cashirkii lamilowaanka loo dhigay iyo waxa markaas iyada meesha ka raacay oo jaba marka guud ahaan howlgallo aada u qiimo badan oo barakeysan ayaa cadowgaas arxanka daran ummadda soomaaliyeed waxa weeye har iyo hooyaadka u diiday ku socda taa marka intaasaan kusoo ururinayaa umaadsan tahay
iyaga marka howlgaladan marka laga soo tago waxaa jira dagaalo si toosa oo foolka foola ugu socda deegaano fara badan oo soomaaliya ka tirsan dhinaca kasuulib ah haddii ahlada jubbooyinka koonfur galbeed soomaaliya hirshabeelle iyo galmudug iyo hirshabeelle baada kasii dhammaanayaanba howlgaladaasi marka laisku soo duubay iyo duqamaahan ku socdo xilligan maxay wajahayaan madaxdooda sida aan ka wada dharagsannahay ama aan ognahay sabriyo horta waxa dabka gala habeen iyo maalin dhibaatada iyo duruufaha iyo gaajada iyo dhaxanta iyo dhadadu intaba ay ku dhaceyso waa dhalinyar oo laga soo kaxaystay waalidkoodii lagana soo sasabtay oo afkaar markaas iyada ah aan sax ahayn lagala hadlay laguna shubay badanaa dadka marka madax horjoogayaasha iyo madaxda u ah dad waa naf jecel weeye dad aad iyo aada ugu fogaada weeye goobaha dagaalka aan lagu arkin ayna dhici karinba in lagu arko oo aada iskaga ilaaliyey oo iyadoo weliba sheeganaya inay diin iyo shareeca ilaahay subxaanahu watacaala u socdaan iyadoo nabigu sal allahu alayh wasalam la og yahay inuu uxud hogaaminayay ku dhaawacmay xunayn sidaasoo kale lagu kala cararay oo isaga keligii iyo faraskii abu sufyaan isku soo hareen iyo cabaas ibni cabdilmualib iyo dhacdooyin kaleoo fara badan oo la wada ogyahay marka waxay ku tusinaysaa inay manhajka nebi maxamed iyo dariiqii nebi maxamed aysan ku taagneyn madaxdoodu oy naf jecel yihiin marka baqdinta iyo cabsida iyo kala shakiga wax hadda maanta erey iyo laba erey lagu soo koobi karo ma ahan waxaa ka jira gudaha khawaarijta xergaha iyo goostay dhinaca kale marka laga eego waxaa jira ibraahim kulmiyow dad ay abwaano ama hal abuuro sheegtay qaarkood oo khawaarijta ay dhamay baraha bulshada aada u qabsaday oo laleeyahay hebel baxa jilibo aada hilibka hebel kale jilibo aaday dadka xilligan ku haminaya ama maskaxdooda liidato ee xilligan qorsheeyey ama qorsheynayaba inay khawaarij aadaan amaba abwaan ha ahaado ama ha ahaado hal abuur ahaado ama qof caadiba ahaadee dadkaasi maxaa la gudboon maxay siin waxaas wallaahi waa ayaan darada taagan maalmahan oo weliba wax lagu quslo lala yaabo ah nin dhan ee aqoonyahana ama macalin jaamacadeed bara ka ah markaas iyada inuu nimankaasi maanta gobonimo iyo dowladnimo iyo diin iyo caqiido uu ka raadiyo runtii waa wax aada iyo aada loola yaabo waxaana keenaysa jahliga iyo garasho la-aanta xaqiiqada dhabta ay ku sugan yihiin uusan ogeyn a uusan garanaynin si dhabana uusan u daraaseynin markaa intaa kasoo tagno nimankaas niman wadaniyad shaqo kule ma ahan niman markaas iyada maadiga iyo cilmigaas iyagu hadda iyo abwaanimadaasi ay sheeganayaan intaba markaas iyada agtooda laga macno kale ama markaas iyada qofka lagu maamuuso ama lagu ixtiraamo ama wax ku noqdo midna toona ma ahan sida aan ognoon ka wada dharagsana waxaa intaasii dheer kuwii ayaga usoo halgamay ee meel adag ka soo saaray ee dagaalo adag la soo maray ee saraakiille ee madaxle oo marale nooc walba le iyo wax alla wixii gudahooda ku dhex nool saddex xaaladood ay sabriga ku nool yihiin maanta qofkaanan ogeyn waa inuu ogaadaa qofka khawaarijta ah ama khawaarijta ku dhex nool saddex xaaladood ayuu maanta ku sugan yahay ima an tuwaafiq oo boqolkiiba boqol inaad markaas iyada ah xarakadaas ee daalimada ah ee khawaarijta ah ee arxanka daran inuu boqolkiiba boqol waafaqo oo wax imaca waxa afka carabiga lagu yidhaahdo nacamleeye inuu noqdo wax allaala wixii loo diro hooyadii soo dil haddii la yidhaahdana u dhaqaaqa waa lambar wan kaa isaga ah waaye kan labaad ima an tunaafiq imuu qofku inuu ku dhex joogo munaafiqnimo iyo mujaamalo iyo muxuu ahaa xeeladaysi iyo xugtaada yaan la ogaan iyo warkaaga yaan la maqlin iyo gabasho iyo cabsi joogto ah inuu markaas iyadaa la nool yahay inuu la nool yahay markuu arko madaxdoodii iyo madaxweyntoodiina u nacamleeyo oo u munaafaqeeyo markuu meel cidla arkana xaqiiqda dhabta ah iyo diinxumada meesha ka jirta uu ka hadlo qodobka saddexaad waxa waa ima an tufaariq ima inaad iskaga soo dhaqaaqdo ood soo faaruqdo ood markaas iyadaadan kusii dhex noolaanin saddexdaa option keliya ayuu markaas iyadaa noqonayaa qofka maanta khaarijiga ah ama khawaarijta ku dhex nool xaalad kale oo afaraad ma jirto runtii dad wax maanta caqliga iyo garaadka iyo aqoonta iyo tiknolojiyada horumartay wax lagu qiimeeyo dad wax ku qiimeeya ma ahan dad aragti diineed oo gun leh oo fog oo faham diineed ku dhisanna ma aha waayo nabiga sal allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay yadcuuna ilaa kitaabi illaah walaysuu minhu fii shay waxay sheeganayaan inay dadka ilaahay ugu kitaabkiisii ugu yeerayaan haddana kitaabka ilaahay waxba kagama dhaqmayaan wax alla waxay kaga sugan yihiin male xataa kuwooda dadka banaanka kusoo garaacay masaajidda iyo salaada gala yidhaahda saf koro laguma arkaayo kumana dukadaan masaajidda marka
dhaqan ka diintu way ka qaawan yihiin laakiin afka ay habeen maalin ka sheegtaan nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu tilmaamay in qawaarijta markuu ka hadlay yuhsinuna alqawl wa yasiuna alamal bu nabigu yiri hadalka ay qurxiyaan oo wanaajiyaan amalkana way xumeeyaan marka runtii ninka maanta wax moodaya nimankaas ama aaday waa qof dayoway oo runtii dariiqa saxda ah ka habaabay noloshiisana wuxuu ku xiray qufl uusan furaheeda dibdaba uusan u heli doonin taas anaa ugu bishaareynay saas waa marka dhabta meesha ka jirta oo waxaa aaminsan tahay in ayagu dhexdooda dadka joogay ba ama madax u ahaa ama qaarkood shacabka ahaa ama u ahaayeen askarta u ahaayeen ee muddo u shaqeynayay inay kudhex dhiban yihiin qof hadda aaday inuu caano ka maleyn dabcan sabriyo xaqiiqatan waa saas maanta khawaarijtaas waxaan ku tusaaleyn karnaa jahannamo jahannamo wax alla wixii gudaheeda gala way riiqdaa way cuntaa hadday wixii cunto weysan iyadaa iscunta oo isriiqdo qaarkeed qaarka kale ayaa iscunaysa sida axaadiis ku soo aroortay marka dadkaasi waa dad noocaas ah qof galay oo ka badqaba ama ka nabad galay haba yaraatee malahan habeen imaalin ayay waxa weeyaan qoys walbo engeerida loo soo sheegaa xabsiyada mugdiga lagu dhibaateynaya dadka oo lagu markaas iyadaa dilaya hal door kasto macno iyo qiimo leh ayaa dhexdooda ku baxdilan oo ku qiimo beelay oo ku mustaqbal seegay marka runtii qofka meeshaas aaday wuxuu noloshiisa ku xiray quful uusan furaheeda dib danba u heli doonin taa xaqiiqada jirto dhabta waa waaya ibraahim kulmiye galhareeri oo galmudug oo ka tirsan galgaduud iyo jowlo iyo deegaanka la yihaahdo iyo sidoo kale deegaanka la yihahdo dumaaye oo ah mudug ah labada saddexdaas deegaan waxaa la sheegaa galmudug inay kaga sugan yihiin khawaarijta deegaanada u waaweyn ee kusugan yihiin ay kamid yihiin deegaanadaas ma kula tahay inay yihiin deegaanada u xoogan ee kusugan yihiin xilligan galmudug horta gobol saddexdan gobol ee isxiga galmudug oo laba gobol ah iyo hirshabeelle iyadana laba gobol ah afartaas gobol khawaarijtu 2023 waxaa ku gaaray jab iyo hoog iyo habeenno mugdi iyo maalinno mugdi ah ku gaaray mudug haddaa u nimaano mudug waxa ay ka joogaan waa wax iska kooban dadku badanaa ma oga meel la yihaahdo jowlo iyo meel la yihaahdo dhowlo iyo waa wax degmo xataa aanan dhammayn iyo tuulooyin kaloo yaryaray ka joogaan mudug oo maanta meel kale oo la tilmaami karo oo ay ka joogaan ma jirto waa tuulooyinkaas yar afarna ma gaarayan afar tuulo ma gaarayan marka mudug la joogo galgaduud iyada warkeeda iska daa ceelbuur iyo galhareeri iyo bargaan iyo intaasay ka joogaan ummaduna ay ku dhibaateeyaan dhanka inta kale waxa waayey dhankaa wixii wabxa ka xiga iyo wixii laamiga dhankaa gurceel ka xiga waxoo dhan markaas iyada ah waxba gacan uguma jiro mana hayaan waana lagu baacsadaa oo waa lagu habeenay maalina lagula dagaalamaa halgan adagna lagula jiraa taa markaan kasoo tagno shabeellada dhexe iyo hiiraan iyaduna sidaasoo kale waxaa la dhihi karaa meelaha ay dabka iyo baasiinka ay kaga shidan yihiin oo ay ku hogeen oo ku gablameen ayay ka mid tahay marka isku soo wada duub maanta deegaana ay maanta khawaarijta ku xoogantaha laleeyahay min raskaboon ilaa ras caseer ma jirto meelaha ay nafla caalinimada ugu dhumaalaysanayaan marka laga soo tago taa way tan dhabta ah ay jirta mahadsan tahay dad qaarkood waxay isweydiiyaan ajaanibtii maadaama khawaarijtad si xoogan loo beegsado oo dagaalka foolkafoolaha iyo duqeymaba ay daba socdaan oo daqiiqad kasta iyo minut kastaba iyo sekin kastaba duqeymo ay fili karaan kuwa soomaalida ah iyo kuwa ajaanibta ah ahay soomaalida waa wado soomaaliyeedba ajaanibta marxalada xilligan oo kale ah oo dagaalku oo folkafool yahay oo dagaalku duqeymay daba socdaan oo daqiiqadka sikinka sabab meel kasta lagu duqey karo diyaaradu sawirayaan ajaanibtu marxaladan oo kale maxay wajahayaan sabriyo su-aal fiican intaanan horta ajaanibta iyo xaalka ay ku sugan yihiin gudaha khawaarijta aanan gelin horta suurad guud inaan ka yara bixino saan ognahay dagaalada khawaarijtu ay kula jirto dowladnimada iyo dadka soomaaliyeedba waqti 12 ayuu socdaa waqti dheer ayuu markaas iyadaa soo bilowday haddaba waxaa jiray dunida inta ku nool carab iyo cajam dowlad aan looga imaanin nimankan ma aysan jirin oo meel walbaa looga yimaaday wadamada carbeeda looga yimaaday suudaan ciraaq yeman meel kastaa looga yimid dad markaas iyada alqaacida ah oo aaminsan fikirka jihaadiga ah iyo dhulkii in la xoreeyay wax lamida dadkii yimaaday mucdamkoodii ee ajaanibta ahaa ee xataa qaarkood yurub ka yimaaday ee dhalinyaro soomaaliya lahaa dhammaan waxay fahmeen qolyahan khawaarijta ee shabaab inaysan diin shaqo kulahayn wadada ay hayaanna wado lagu dhiban karo oo lagu dhigbixi karo inaysan ahayn wayna ka hayaameen badana dalka way ka hayaameen
siyaabo kala duwanayn uga hayaamaan cidda kaliya ee maanta macnaha leh oo ajnabi magaciisa uu ku dhacay ee gudaha qawaarisha jooga waa qoliyo Kenyati ah oo badanaa laga yaabo inay shalay daradii wax lamida soo islaameen oo xaqiiqo badan islaamka aan ka ogeyn oo jaahiliina oo aan muxuu ahaa garaad badan lahayn oo kuwaas waa kuwa ay ku shaqeystaan dabkan ku shidaan maantana magacaasi ajaanibta ugu xoogan uguna badan 190 la dhigi karo inta marka laga soo tago xaalad waxay ku jiraan oo gaar ah oo dhibaateyn gaar ah oo kaga imaanaya dhanka qawaarista kaga imaanaya madaxdooda sarsare awaamir gaar ah oo iyagu shuruuc ahaan ay dejisteen oo lagu koon oo muxuu ahaa ay ku leeliyeen oo iskaga ilaalinayaan ayaa jirta isku soo wada duub xaalad aad iyo aad u cakiran oo aad iyo aad u qaab daran ayaa ku haysata ajaanibta dalka ku soo duushay waye dadka dhalinyaradaha ee la qalday maxaa ayaga la gudboonay marxaladan duqeymaha socdaan iyo dagaalada tooska oo raggan laga hareen walaahi niyaho dhalinyarta la qalday fikirka beenta fikirka beenta lagu sheegay ama qaarkood inta macaahid iyo waxba la baraa la yiri kadibna sidaas looga saaray runtii waxaad moodaa in baraarug uu jiro oo baryahan dambe sida tusbax ayay u soo baxayeen ugu soo goosanayeen taasna waa ilaahay subxaana wa tacaala maadis kale dadkii oo fahmay inay nimankani diin shaqo ku lahayn aayad qur-aanana hageynin xadiisna uusan hageyn waddada ay hayaanna ay tahay waddo gud mugdi ah oo lagu dayoobayo oo qofkana markaas iyada adduuniya aqram ku mustaqbal seegayo marka dhalinyartu kolley wacyigelin xooganay u baahan yihiin xiriir badanay u baahan yihiin dowladduna runtii si looga mahadnaqo oo wanaag leh ayay u qaabishaa una soo dhoweysaa kadibna ay wax u bartaa marka wacyigelintu in la xoojiyay ku haboon tahay oo maadan tahay fariinta u direyso dhalinyarada la qalday ee ah inay soo dhiibaan ama ay ka faa'iidaystaan fursadii madaxweynaha jamhuuriyadda uu fidiyey cafiska ahayd fariinta la wadaagaas maxay tahay dhalinyartaas waxaan la wadaagayaa dhowr su-aalood inta miir isku yeeshid caadifad iyo hebela kan ah iyo fulaana inta ah iyo murtada inta maray waxaasoo dhan inta meel iska dhigtid caqli kaliya shaqeeya aad meel la soo fariisatid waxaad isweydiisaa laba su-aalood kaliya isweydii su-aasha koowaad waxay tahay haddii waxaan jihaada xaqa uu yahay ee ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo oo cibaado uu yahay maxaa u diiday umaradii iyo madaxdii inay safka hore ka noqdaan maxaa idinka kaliya dabka la idinkugu shubaa iyaguna ay markaas iyadaa uga dugaashadeen markaas iyadaa reerahoodii iyo ciyaalkoodii ubadkoodii lambar one lambar two waxaad isweydiisaa haddii shareeca iyo diin lagu socdo qaladka yar ee kaa dhacay maxaa sidaa ogtaha lagula dhaqmaa waan ognahay sida lagula dhaqmo oo xerag leh oo dil leh oo jirdil leh oo garaacis leh oo nooc walba leh aaway naxariistii iyo danqashadii iyo waxaa weeyaan diirnixiddii islaamka nabigeena sala alla lay wasalam wuxuu tilmaamay ana raxmatun muhdaad aniga waxaan ahay naxariis ummadda loo soo hadeeyey uu yidhi allana wuxuu leeyay laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana halkay kaga sugan yihiin dadka sidaa kuula tacaamulaya iyo kuula dhaqmaay marka waxaan leeyahay waa waqtigaad caqligaa ka shaqaysiin lahayd waxyaabaha kugu geedaamana aad ka farxalan lahayd dalkaaga iyo dadkaagana iyo dowladdaadana aad dib ugu soo noqon lahayd aad u mahadsan yahay kaas wuxuu ahaa ibraahim kulmiyayo kaasi ahaa oo barnaamijka raadraac igala qeybgalay qodobkiisa ku saabsan in qawaarijta soddon ka mid ah lagu laayay deegaana ka mid ah galmudug gaar ahaan gobolka mudug hareere deegaana hoostaga ama tuulooyin hareere hoostaga oo xalay duqeymo culus halkaas loo geystay saaka waa berigiina ciidanku qaranka xogtaasi ka helnay aad baan ugu faraxsanaa inuu isla jooga caaba waxaa markaan u gudbi doonaa qodob kale dadweynaha soomaaliya ku dhaqan gobolada hiiraan iyo sidoo kale degmada gurceel ee gobolka galgaduud ayaa soo dhaweeyey heshiiska waa in heshiiskii la dhexdhigay waa heshiiskii soomaaliya iyo turkiga dhaqangalkiisa ee ku aadanaa arrimaha badda ee shalay muqdisho ka dhacay gaar ahaan dekadda muqdisho ee soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyaddana dhaqangalka heshiiskaasi uu daahfuray haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan gobolada hiiraan iyo sidoo kale galgaduud gaar ahaan aan ku bilaabo degmada gurceel ee gobolka galgaduud waxaan soo dhaweynayaa heshiiskaas waa uga mahad celinaynaa xasan sheekh maxamuud dowladdiisana waa ku garab taagan nahay dagaalka qawaarijta lagula jiro iyo etoobiya labadaba heshiiska soomaaliya iyo turki runtii faa'iido badan ayuu leeyahay waxaan u arkaa heshiiska iskaashiga difaaca badda ee lala galay turkiga inuu aada muhiim u yahay sababtoo ah madaxweynuhu wax walba uu isku dayay oo waddanka uu u difaaci karo bad iyo beri
نشيد كان وحو نقضوا نامد أو دبعا جندقين وآه هرمك الصومالية ولا سه وحام مهم أحمد حوينه إنه قدره دبعا هرمرين تحقق عيد ماذا أو دبعا هذا قيب هرمرسين لا توبرة قيبنا كنا قدان عيد ماذا هو دبعا دفاع بدأ صومالية قيب كأ أيضا صنو دبعا مهم أيوتها وحاكله مهم هقيرات كبدو كجرو سدوا كليتو إن صومالي دلوقف إيديو لا توبرة حرفده دبعا كي بد جلي كرنا بد جل حرفدي نصوب عيد قيرات كي بدنا وحنور كأيضا إنه تاي مهم الشيء كان دبعا وحوك بدلي كرا إن صوماليا بذهد أن سوهويسن ما دام أن لينها بد أقدر أفريقيا دبعا تاي صوماليا قيرات كاس دبعا ده هي اللي هو هاي توبين وحن أقنا مركب اللي هذا بد ملهم طبعا صوماليا انا حنسليها طبعا انا السوهويسن طبعا دفاع لها حق بر يبطب بدينا الهرمريو ايسن هويس شدن بايسن دعينبا وان السوهويسن بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مغعي وعدا وفرح عبد الله كسغان دغمد غرعيل مامول قوليد كا قلمغو صوماليا نشيسك صوماليا ترك رنتي فايده بدن ايو ليهي وهشيس تاريخه وعن رجيني أنا واحد بدن كسو كريدون وصوماليا بدأ بعرفنا إن أريمه على سكاشة أي أبدين هي دنكا بده وعرفنا إن دل كدرس كا أي نوها هي المحلية را كا محلية را كا عن تقاليس بدن أي ودل كين بديس يكو هاي مركا هذا ألايان سكاس توب محلية را على سمايني محلية را تركيا وخذنا عصب بحر الجنة وفائدة بدنا يشوا مدرقة عليه مد أمننا إنه واحد بدنا بدري دون الجنة حل جهاتنا الوجرو وحل حساسية وحل باهوي الواقعي إسكاش نوعنا وحل محلية جيسك أفريقيا أي كجرتو أتاق نك بدأ أكوها توب ينوها يسوا بدأ نكوها يسوا marka inaan iskaashano turkiga oo asa kaashano arimahaas faa'iido badan leedahay sida hor u sheegay waxa way arimo abni dhanka abniga faa'iido u leedahay wa salaamiya tv ga qaranka magacaygu cal nuuriye waxaan ku suganahay degmada gurceel gobolka galgaduud waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa heshiiska taariikhiga ah dabcan dhaxmaray Soomaaliya iyo turkiga oo fulintiisii ay shalay bilaabatay waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hirgelinta heshiiskaas waa heshiis wax ku ool ah Soomaaliya bog dahab u gali doona waa heshiis ku soo aaday xilli dabcan loo baahnaa wax badan oo ka bedeli kara waa istaraatiijiyad caalamiga ah oo lagu la dagaalamayo kooxaha soo hunguriyay dalkeena haday qawaarijihii iyo hadii ay Itoobiyaan tahay intaba waa farriin loo diraayo kuwa Soomaaliya nacab waa farriin nooga timid walaalo Soomaaliyeed oo Turki la yiraahdo heshiis aad u taariikhi ah waaye waa heshiis wax ku oola bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Xorsane waxaan boqolkiiba boqol soo dhaweynayaa heshiiska badda dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga la gashay madaxweynuhu waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay ba ogtiin wayahanba madaxweynuhu wadanka guula silsilada isdaba joog uu ku hoggaaminay waxa ku bedeli kara in badda ay macnaha nabad noqoto cadawgaan haddana la diriska badda soo guriyay maasiin kuwaas waxa ay qaar ka mid ah shacabka waa shacabka ku nool degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ay u hayeen oo ka mahad celinay isla markaana bog dowladdu ku bogaadinay heshiiska dhaqanka heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga markana aadno beeska dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan filo Soomaaliya ayaa wax lagu daabacay tacsi waxaan tacsiya sidareeyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan la yiri madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiiraanay u dhariyay qoyska qaraabada bahad dhaqanka iyo ummada Soomaaliyeed inuu Allaah ugu naxariisto Sultan Axmed Rashiid Sheekh Shuaib madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa xusay marxuumka inuu ka mid ahaa tiirarka dhaqanka Soomaaliyeed door muuqan uu ka soo qaatay nabadda xasiloonida dib u heshiisiinta adkaanta wadajirka shacabka iyo sidoo kale dowlad dhiska gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle Soomaaliya
madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa marxuumka alle u weydiiyey in hoygiisa uu ka yeelo jannatul firdowsa samar iimaanna uu qoyskiisa ilaahay ka siiyo ummadda soomaaliyeedba. Haddaba waxaa qadka iskaabka ee si toosa hadda ugu jira dalka maraykanka cabdimaalik maxamed xanstaksi oo gudoomiyaha xisbiga sinaanta midnimada iyo nabadda, waxaana cabdimaalik uu kamid yahay suldaanka mid ka mid a salaadiinta soomaaliyeed oo ah suldaan axmed cabdirashiid waa suldaan axmed rashiid sheekh shucayb oo ah suldaankiisana sida gaarka ahay. Aad baan u faraxsanahay inuu qadka si toosa hadda igu jiro oo aan ismaqlayno. Cabdimaalik gudoomiye soo dhawaa marka koowaad, waxaan rabaa inaad warbixin iga siiso tacsida iyo sidoo kale geerida ku timid allah naxariisto ee suldaanka iyo haddaad xog ku hayso xilliga la aasa iyo taqmaliiskiisa kooban. ina lilahi wainaa ilayhi raajicuun inaa lilahi wainaa ilayhi raajicuun waa geeri laga naxay sida runta ah suldaanka xanuun saasa ma lahayn adiga ayaamihii u dambeeyay xoogaa yar xanuunsaday laakiin xanuun uu la dhul dhacay ma jirin geeri naxdin leh nagu noqotay annaga ilaahay waxa waaye gafuraraxiim waaye shadiidu ciqaab waaye maanta suldaankeennii beesha lixda shiidle gobolka hiiraan iyo hirshabeel oo dhan ilaa soomaaliya oo dhan suldaan uu ahaa. marka alxamdulilah rabbilcaalamiin waana la aasay. marka waxaweye waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan dowlad goboleedka hirshabeelle ugu horeeyo madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka baarlamaanka eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey iyo beesha lixda shiidle iyo saddex iyo tobanka xildhibaan ee gaarka ay u leedahay beesha dhammaantood waa u tacsiyeynayaa meel kastay joogaan geeri naxdin lahaan ugu timid. waxa uu ahaa suldaanku taariikhdiisa haddaan soo koobno suldaan ilaa soddon ilaa afartan sano ku dhowaad suldaannimada soo hayay soomaaliya oo dhan suldaan u ahaa in bagaati soo fadhiyay intaasoo sano dowladdii lagu soo dhisay dadkii wax ka soo saxiixo ka mid ahaa toddobada xildhibaan hadda sideedda ah ee laga dhigay ee baarlamaanka dadka soo ansixiyo ka mid ahaa. marka alxamdulilah rabbilcaalamiin taariikh dheer uu leeyahay suldaanku waxa weeye lama soo koobi karo. insha allah waxaana u rajaynayaa ummadda soomaaliyeed uu ka baxay inay micnaha sabar iyo iimaan ay ilaahay ka siiyo waxqabadkiisiina taariikhdiisa in la qori doono buugna aan ka qori doono haddii ilaahay raalli ka dhigo. maxaa yeelay dowladda ilaa madaxweynaha ilaa iyo baarlamaanka cid walba waa u tacsiyeysay suldaanka. suldaanka soomaaliya ku weyn buu ahaa, suldaan dadka ay jecel yihiin buu ahaa, suldaan halgamaa buu ahaa, suldaan aan baqin buu ahaa, suldaan aan cabsanin buu ahaa, oo danti danta soomaalidana ka shaqeeya mar walba iyo qarannimada soomaaliya. marka dhammaan intuu naga ka baxay aan uga tacsiyeynaynaa ummadda soomaaliyeed waxaa mar labaad leeyahay ilaahay jannatul firdowsa ha geeyo suldaan axmed rashiid sheekh shucayb. aniga taariikh ahaan dhowr sano ka hor ayuu igu soo dhaweeyey gobolka shabeellada dhexe. marka waxa weeye suldaanmada soomaaliya aan ugu hanweynaa buu ahaa haddii ilaahay raalli ka dhigo, ilaahayna u naxariistaan leenahay. maxaa is leedahay waxyaabaha lagu xasuusto suldaanka gaar ahaan dooldhiska oo la sheegay inuu kamid ahaa tiirarkii lagu dhisay hirshabeelle masladiinta hirshabeelle dhisa uu ka mid ahaa, maxaa lagu xasuus leedahay gaar ahaan hirshabeelle maxay ku xasuusi doonaan dowlad goboleedka hirshabeelleba? wallaahi taariikhdiisa lama soo koobi karo sabriye, maxaa yeelay suldaanku wuxuu ahaa suldaanada ugu waaweyn ee micnaha ka jira dalka soomaaliya oo dhan. haddii xataa ay noqoto gobollada mudug waa lagu soo caano shubay taariikhdii ku jirtaa inta la casuumay. marka waxa waaye suldaan soomaali u dhexeeyo ahaa gobolka keliya iyo hirshabeelle keliya ma ahayne, soomaali oo dhan meel kastay joogto suldaan u ahaa ay ka heebaysan jireen. maantana waxa waaye dowladda lagu harsanayo dhismaheeda iyo macnaha abaabulkeeda iyo shaqadeeda dadkii imbagaati u fadhiistay ee imbagaati intaasoo sane usoo dagaalamayo ka mid ahaa dowladdan lasoo dhisay ee ugu horreeyey macnaha ra-iisul wasaaraha cali geedi iyo cabdullaahi yuusuf dowladdii soo habaysay oo soo dhistay ay ka mid ahaayeen 500 xildhibaan lagu soo asaasay. marka waxa waaye suldaanka taariikhdiisa lama soo koobi karo haddii ilaahay raalli ka dhigo. maantana waatan kulli daa'iqatu nafsi mowt baa la yidhi, aniga laftarkeena waa nala noqon weysay, soomaali oo dhan bay la noqon weysay, laakiin ilaahay meeshu macnaha waqti qof walba waqtigiisa ma dhaafaayo xilligiisa intaasuu ka eka
ummadiisa waxaan ka rajaynayaa sabar iyo iimaan in Ilaahay ka siiyo intuu ka tagayna macnaha taariikhdiisa ay xusaan dardaarankiisa ugu dambeeyey ee uu miidiyaha ka hadlay khudbaddaas dardaaran bay ahayd oo kula dardaarmayo beeshiisa beesha lixda jiirle siday wax u qabsan lahaayeen intaasaana ugu filan dardaaran Hirshabeelle iyo beesha iyo gobolka Shabeellada dhexe iyo Hirshabeelle oo dhan ugu soo jeediya ugu dambeysay marka alxamdulilah rabbilcaalamiin ilaahay jannadii firdowsa noo geeyo suldaanka waxaana u rajaynayaa oo dadkiisa iyo qaraabadiisa inay macnaha sabar iyo iman ilaahay ka siiyo waana ku maasantahay sabriga waya baaqa u diray saama fariinta la wadaagayso xildhibaanada xildhibaanada uu ka soo jeedo suldaanka iyo sidoo kale guud ahaan beesha uu ka soo jeedo suldaanka fariinta hawada u marana samaxay tahay waxa weeye horta suldaanku wuxuu ahaa nin dadka isku wada nin ummadda isku wada nin la jecel yahay nin wax dekareetooyin soo saari jiray nin dowladnimo u shaqayn jiray sida dowlad bay ugu shaqayn jiray nin walba asaa wax u sheegay jiray waxaan rabaa booskiisii iyo shaqadiisii iyo hawshiisii in hawsha sidii loo sii wado kala dambeyntii beeshana macnaha mar walba ay siduu asaga ku dhaqmi jiray loo dhaqo dad ummadda macnaha beesha ay isku maamusho siduu asaga wax u maamuli jiray loo maamulo suldaannimaduna dee wax kulley waa dhaxal waxa waaye suldaankaa suldaan macnaha kulley meesha ayay u taalla ciddii macnaha ku bedelan lahayd iyo ciddii macnaha caleema saari lahayd haddii ilaahay raalli ka dhigo marka laakiin 13 xildhibaan ee suldaanku uu ku soo dadaalay iyo inta joogta muqdisho ee xildhibaanada ah kulligood waxa waaye waa ka xun yihiin laakiin waxaan rajaynayaa inay ku dhaqmi doonaan dardaarankiisa inay ku dhaqmi doonaan hawshii uu wadi jiray shaqooyinka uu qaban jiray macnaha hawsha sida in loo sii wado ummaddana macnaha ummad nabadeed bay ahayd ummad aan Hussenber wuxuu ka dadaali jiray inuu dagaalka iyo dhibaatooyinka iyo nabadoonnada beesha iyo dadka oo dhan uu isku xalliyo mar walba xal iyo sulx uu ka shaqayn jiray mar walba qur-aanku ku bilaabi jiray khudbadihiisa walcasri uu soo qaadan jiray walcasri ina linsaan la fi qusrin ayuu marba soo qaadan jiray markuu khudbeynayo ama uu cadinayo marka waxaad dareemaysaa inuu ahaa nin diimeed inuu ahaa nin macnaha taalanti xagga diinta aada iyo aada ugu fiican buu ahaa cilmiga maadigana ku fiican maamulkana ku fiican administration ku fiican marka waxaan ka rajaynayaa beesha inay macnaha saas oo kale ay qof u hogaamiyo ilaahay macnaha ugu bedelo iyaguna oo hogaamin doona haddii ilaahay raalli ka dhigo taasaa rajaynaya dardaarankayga waa intaas asalaamu calaykum maxamed xasan taxi gudoomiyaha xisbigaas waa gudoomiyaha xisbigaas sinaanta midnimada iyo nabadda ee soomaaliya waxaana aad ba ugu mahadcelinaya wuxuu tacasi ka gudoonayay suldaan axmed waa suldaan axmed rashiid sheekh shucayb oo ku geeriyooday magaalada juhaar ee dowlad goboleedka hirshabeelle soomaaliya islamarkaan la aasay madaxweynaha iyo sidoo kale madaxdii dalka soomaaliya ay ka tacasiyeen si guudna tacasi uu dareen ehladiiyaasa iyo dadkii ugu geeriyooday ummadda soomaaliyeedba aad baan ugu mahadcelinayaa ee gudoomiyaha iyo sidoo kale dhammaan dadki tacasidaha gutay marxuumka geeriyooday ee suldaan axmed rashiid sheekh shucayb oo jowhar u geeriyooday guud ahaan daawadayaal barnaamijkii raatraa xilligan waagay intaa anigu cabdinaasir daahir safriya iyo tiimka farsamada oo aad u mahadcelinayo injineer fuad maxamuddiin khaliif oo qaybta farsamada caawi inoo fadhiyey waanaga intaa intaan barnaamijkan kiisa xukumi doono waxaan kaga tegayaa nabadgelyo